سلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن ميلو الباجوكتان يسيكستو النولة سوغطا ساحب يال كسود واذا ورك قضبضا هات كدا وندون تانا وحا كمي نغندون وراركي ودن بييه اي حالدا بلد حاو يو جوابت الدولد كينيا اي دقال كاسي سومالي دا اسمامو الكمنديروكا اللي ارماسي دولد سومالي و بينيسين اي فسح دي جاد كي لغا كيني جري ودن كينيا qorqor oo kor yimid tanaasul loo sameeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Ahmed Mohamed Islam iyo Saciid Cabdullaahi den qodobadaas iyo kuwa kale oo faafasan ayaa xilita bintana warkeena ku daawan doontaan u diyaar garowba warkii oo faafasan waxaan idin ku codsanayna subscribe inaad saartan channelka sidoo kale tan aad si share garaysan asxaabta kale ta si uu gaaro sidoo kale to barta Facebook ama page kan leenahay inaad iyadana like saartan siina share garaysan ayaan idin ku codsanayna markale soo dhawaada saaxiibada wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta ay degantahay xaaladda degmada Balad Xawo ee gobolkaasi kadib markii ay saacadihii la soo dhaafay ku dagaalameen ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa uu hoggaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubaland Cabdirashiid Maxamed Xasan Cabdirashiid Jana degmada Balad Xawo waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeyay laga maqlay gudaha magaaladaasi saraakiisha lamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in amnigu uu yahay mid wanaagsan isla markaana la isku halayn karo inkastoo dadka shacabka ee magaalada Balad Xawo oo aan khadka taleefanka kula hadlay ay noo sheegeen in ay xaaladu cabsi tahay aynana ka soo bixi karin guryahooda inta ay xaaladu iska bedelayso sidoo kale waxay sheegeen inaysan wax badan ku ogaan karin xaaladii ka dhacday magaalada Balad Xawo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo noqdaan qaarkood guryahooda kuwaas oo horey uga barakacay dagaaladii ka dhacay halkaasi dhinaca kale saraakiil ka socota dawladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan Balad Xawo si ay u soo qiimeeyaan xaaladda guud ee magaaladaasi si kastaba xaaladda Balad Xawo ayaa isku bedeshay mid dagaal kadib markii habeen hore ay weerar ku soo qaadeen ciidamo uu horkacayo wasiirka amniga ee maamulka Jubaland dawladda Kenya ayaa waxay dhankeeda beenisay eedeymaha ay u jeedisay dawladda Soomaaliya ee ah in ay ku lug lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Balad Xawo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa waxa uu shir jaraa'id oo qabtay uu ku tilmaamay dagaalka Balad Xawo mid ka dhacay gudaha Soomaaliya wax lug ah kuma lihin dagaalka mana jiro cid ka tirsanayd ciidamadeena oo u talowday dhinaca Soomaaliya marka ma garan karo waxa ay ugala jeedaan arintaas wax lug ah kuma lihin dagaalka waa dagaal Soomaaliya dhexdeeda ah ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalka Kenya Fred Matiang'i hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube uu ciidanka Kenya ku eedeeyay in ay ku lug lahaayeen duulana la doonayay in lagu qabsado magaalada Balad Xawo sidoo kale bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa lagu dhaliilay laguna dhaleeceeyay dagaalka Balad Xawo oo ay sheegeen in maleeshiyada lagu soo hubiyay gudaha waddanka Kenya ay soo weerareen magaalada Balad Xawo sida lagu sheegay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dadka ku nool magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Balad Xawo ee dhinaca Soomaaliya kadib markii ay isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubaland dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyay ayay dadka shacabka ah ee ismaamulka Mandera waxa ay ka cabanayaan in dhibaatada halkaasi ku soo laalaabatay ay saameyn ku yeelatay welina ay dhibaatadu sii socoto
بلو آذن كيرو واه سنتر كيوهو ريه اسمامولكا مانديرا عيا واحاه او بي بي سي دا اوشيغي ان دقالكا كدعي بلد حاوو او مركز تسامين كويالانا يوه دادكا كنول مانديرا ما داما لبدا مقالو اي داريسيهين واحاو انتاسي كوداري ان دقالكا شالي كدعي بلد حاوو او هرسيدي ان مانديرا او كاقو او خطكا انترنتكا ايا قودهان اسجارسين تا سيدا اوشيغي مانديرا يا بلد حاوو وحاو دحايسا وضير بقول متر انجارسي سنين مر الله لمركي لغو دقالمو مقالة بلد حاوو لباتو ينبضم باكسو قارة دقالة داسي دادك شعبكا اي كنول مقالة مانديرا تاسي او مرولبا لباتو يولول يولع نغو هايسا ايو يري سنتر كيو هوري اسمامو الكا مانديرا بلوادن كيرو هاتنا جل مدوغ سراكيله كو اقددو مدحوينها مامولكا جل مدوغ احمد عبدي كاريا قورقور ايا وحاي شيغيانا ان او كهور يميد فولينتا دلب اي سوجي ديان مدحوين ياشا جوبلان ايا بوتلان كاسي او كو ادنا دورشادة صوماليا الى وردية ده اللي هليوه ايا وحاي شيغيان ان وضهد لخدك تليفنكا او ايا شان حبنها بيش عالمكا ايا مامولادة بوتلان ايا جوبلان لوغو غولاداي لبدا سيمامول ان wax laga bedelo qodobada muranka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya maamulka galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen iyaga oo sabab ka dhigay in aysan macquul ahayn in markasta sida ay rabaan loo yeelo Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland تابدل كيدا قورقور او كدو فيلا سوماليا يا دونيا ان شرقود ليسوغو يمادو مركو هوري سيدا ماان لوغا وداهد لوه اريمه تاگن بلسي ايسان حال اهين ان دينا يگار اه لو لعيو قانون كاما وحي لغو هشيي قورقور ايا مركي او كدنا حال يي رزول وزاري محمد حسين روبل تدباديا كور وحا او كدو واقاي دورشوان لو دمين waxa uuna weeraray Ahmed Madobe iyo Saciid Dani isagoo sheegay in uu ka heli waayo jawaab uu ka sugayay wakiilka qaramada Madobe oo ka duulaya tabashada galmudug ayaa axadii waxa uu safray dhun samareeb waxana la sheegay in uu arimo ku saabsan murankaasi kala hadlay madaxweynaha maamulka galmudug Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor inkasta oo maalmahan laga dareemayay siyaasadda Soomaaliya isu soo dhawaansho ayaa hadana la soo warinayaa in dhinacyadu ay si kala tagayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid ah qodobadii la isku haystay loona yeelay sidii ay rabeen Jubaland iyo Puntland dawladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku soo iibsanayso gaadiid farabadan oo ay u adeegsan doonto sida ay sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya meelo ka mid ah wadanka Kenya wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ah ay Kenya ka soo iibsanayso dawladda Turkiga si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afayeenka ciidamada difaaca ee wadanka Kenya Ziboro Kioka ayaa waxa uu sheegay inuu gabagaba marayo heshiiska ay ku soo iibsanayaan gaadiidkaasi walaw aysan shaacinin shirkadda Turkiga ah oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida. Gaadiidkan ayaa fayanku sheegtay in ay sidoo kale too u adeegsan doonaan ka hortagida weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab waxayna wargeyska The Star uu shaaciyay in Kenya ay gaadiidka ku soo iibsan doonto lacag dhan $70 million talaabadan ay gaadiidka ku soo iibsanayaan dawladda Kenya ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii bilihii la soo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina, dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in si khalad loo qaatay war ay maalintii shalay ahayd sheegeen oo ahayd in qaadka la fasaxay. Xilli saacadihii la soo dhaafay aad loo hadalhayay in dawladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka miirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya
ayaa waxa warkaasi beeniyay dawladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si khalad ah loo dhigay. Isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keenay jiray waddanka Kenya kaasi oo Soomaaliya la geyn jiray. Wasiirka waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hereeriga ah ee laga keeno dalka Ethiopia oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah uu u xiran yahay waxa uuna sheegay in cid walba ay la soo degi karto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo doonaysa in ay jaad ama qaad dalka keento in ay qaadato ruqsadda ay ku keenayso, sidoo kale tan ay iska bixiso canshuurta dawladda. Dawladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka sababa la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka, hase yeeshee markii dambe ay si gaar ah u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka iman jiray waddanka Kenya halka kan Ethiopia uu si caadi ah dalka u yimaado, taasi oo dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed. Waxa Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii u dambeeyayba ka dhex taagnaa khilaaf diblomaasiyadeed kaasi oo gaaray ururada IGAD iyo Midowga Afrika. Gudahan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi ku soo gabagabeynaynaa warkii. Tan iyo intaan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.